إن نبض سجدة لا أساسي مركز الأبتين الله شيئا يصدح يا فتر تنقوم مركي كعانكي ده شيء وحي كفي دين قبل كبنادر ودر ما هاني حمر ويني ماذا سأل لك علي قبل يان لأركي تشريوا لسوحي صحبنا لقدقوا يا هدي هايات لقدقوا ما أنت وحي يالا إلى تسطور إلى لقب حكرين إلى تسطور كل ما له oo gobolada isku aragti ka noqdaan oo dadka Soomaaliyeed isku furan yihiin hadii banaadir loo jeedo gudoomiye waxaan sheegayaa arrin hore u dhacday oo arintaas qosaysa waa ku waadaan ajendada ka baxo raali gelin baan weydiisay laakiin mid aan ay gobolnigu u tahay oo ay ka jiraysa waxa jirtay in wixii daqan gaar ahaa umbaa oo muddo 54 sano ka hor wixii qaan gaar ahaa halkan fadhiya waa garan hayaan waxa jirtay in nabad sugida la aasaasay markii ogtiin la sheegay 54 sano ka hor markii kacaankii dhashay waxay ku fideen gobolka Banaadir oo dhan ma aha xamar weyne degmadaas la galay gabdhihii aan la arki jirin waa la soo xiyay waa la ciyaarsiiyey gaardi baa la geliyey dahabkii waa loo dhacay waa carareen dadkii intii socon kartay waxay galeen Mombasa markii la ogaaday madaxweynihii markaasi Allah u naxariisto wuxuu diray ku-xigeenkiisii oo ahaa janaal Xuseen Kulmiye Afrax oo aan ogeyn waxa ka dambeeya dadka cararay wuxuu yidhi kacaanku waa tareen iska socda dadku waana fuulay waana fuulay ka dhagahayaan laakiin idinku kacaanka ka harinina ninooda ayaa gacanta taagay goob bay ahayd isugu yimid wuxuu yidhi garta in uu kacaanku yahay tareen socda oo laga degahayo oo la korhayo waxaanse ku weydiiyey ninkii asagoo ku jooga laga xooro see la yeelaya markaasaa la ogaaday kacaankii ogaaday in meesha nimanka lagu galay oo balaaya ka dhacday hadda waxa weeye hadday wuxuu tuhmo noqdaan qofkii la doonaa la tuumi karaa waan la xukumayaa aan sugno in garsoor la dhiso garsoorkii in dastuurka la isku raaco la dhammaystiro in goboladu ay iswaafaqaan markaasaa wax dadku u siman yahay iyo meel lagu kala baxo la yeelan karaa wixii ka horreeya waxaan odhan karaa ha lagu dhawaaqo la yidhahdo Banaadir baa loo sameeyey sharcigan reer Banaadir kuwan baa la gaaraa waa mahadsantihiin. اللي بقى